هلا إيه رالي النقد هلا إيه رالي النقد والله ما أقانا واقو عاي ونروح وقو عاينا مفهمي كري عشق روح ناي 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 أرد أتك أبتقى أتك صعبتي أتك هلا إيه رالي أهادو هلا إيه رالي أهادو بليز وإيه قو عاي وحو إيه قو عاينا ما أقانا سهر علي سودو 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 وإيه قو عاي ما أقانا منا يا أمينة وحو إيه قو عاي مشي كري مركا محاور إذا كو قدالنا الشيكا نو سعوتي سهر محمد أوي مقعيد قبردي مركي سؤاش إيوي دي سان ربعينا سؤاش وقد جوابه منا أوكي كم سيت هار ناي سيت سيت فريسة أوه شح شح good girl واحد عذي وعليكم السلام وعليكم السلام شيكا نو سعوتي او ايقا كلا قوضي وحاج وحاد عدي ويل يربان لهاي هيا والله ما قلقيتك سباو بلينا كلها لي وحاد جرى ويل ير وحاد هين سكول كاليير وحالي قد عنقا مفريست عنقا مفريست علي يقول شيكا نو سعوتي مبتع عنقا مفريست هذا اوكي ميا ابراهيم قدك هذا اوكي ميا عنك وحالي قدام السلام عليكم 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 السلام مام سودو هذا وحالي قول ويل كاغا مفرست وحالي قول ويل كاغا كرسيغا ما حد ينكر سلكا محان كو سمينا ويل كاغا ميان ادرنا تقاتير تمسكتي انت كن كن كنا ادرينا كاس وين لو قدرين دي عنقي مسكا والنا مكا لو دراين واهوري واه انك سو وحبا كو فردين هتا دي لا ديرو وحوين ما احان وحواي وح او معنا عنقاق دفيت سو قاري سمجرتو اذيك ايقا قنع اذيك انا قنع اوكي وحا ايلي عنقاق وحا مقبا ايلي مدى ووريس مدى اللبا هذا ايلي وحا ايدن ويدينا يعني وبحا سوماليا كبحو وعرادة سوماليا كبحو توس انتو اما دي سويد انما كان احبحي كرايا ما يدهن وعليكم السلام سودو هذا سودو هذا ايان ابوك سودو وعليكم السلام مركو حنده اوبحا او كبحو سوماليا ساس انت سوق هذا اوبحا انا عردي قدني عردي ملقب سنين معنا عردي هلكس ملقب سنين عرنا سلام مركي ما كبحي كرا ما يدهن ايوا كساند ولكي دغالو كي ما داير مل حبدي ييريسو كي ما داير مال مثعيرة يوكا إما دائري مالكا أساقيا بويلي وحائري بل هلا قرصدو إيه داية والله إلهي دينت إنا كلمة بين إذن شيقين ناكتي أيضا إهد معلمة ما تقترد دي أو سيكولوجيكا إهد أو إلما حقا مسكحيا وداوين جرتو معنا فيرين جرتو وحيك وداوين جرتو مالا والله اللينا لي كليهين ناكتي أيضا والله إن أنا كلمة بين إدين شين قلبتان وده كل مينا أو برنامج كلا سلسة مينا أو دباعش عن سلسة مينا برنامج هذا دباعش معنا ويد قوي وحن تجينا ما شاء الله فلين F L E N فلين نعت أيضا إهدا درتان قلوين كان Red Cross تي معنا أمس إنترناشونال يو وحاسي مركب دباعش أي واحد برتادتك الصبح وبدنا كإما عدين يو دم مركب معنا دم مركب وان كلنا قميستي ما حاولت كو قدال ايضا معنا دق نقطو عداتا وحان كوين ورطل ميدان كو شيغا حتى كور انت الله شيكيستي بريغيتا عمكو على بريغيتا ويلك بريغي ديه جرتا المان تبو نينجا ها فلين ابو ها جمال عده ها كودة مركا محالة دهاي وحان اراد ويلك السقعي ما شاء الله وانين مان تبو جامعة دكتو قال عرقا تهذا كان مسكين هو حتى مركو كبحا دوك سيغ سارو وحو كجري عيالك اوغو ادب تبطنا او سكول كدامي محاور كو قدالنا مركا قبرا ايوه ديسا المهي يراي
waxaad ku tiraahdaa hortor masha Allah hadiidin taqaatiirta ay ku dhahan la kulan hadiidin wax weyn ku jiro gabar kala jirtoon dhalay gabadha ayada ahayd xali yir taqaatiir waa inay la kulantaa gabadhi taqaatiirtii la kulantay naag taqtarado waxay tiraad 27 sano ayaan qaybta ciyaalka iyo aan baranayay tir macna aan taqtarad ahay already marka waxay gabadhi markaa u geeyay way fiil socotay gabadhan wax ka qaldan ma jirto laakiin wax shood badan tahay tir ila xad ee wax shood badan tahay arintii ayay dhruunay noqotay ila hada sidii xishood ka maasha Allah laakiin si waxay noqotay ilmaha ugu wax barashada fiican wa tachman siid tak balbul tak wa hore u sii soco qaxootiga waaga is dhiibayeen waraaqaha markii laga qoro macnaha dadka marka la cusbaayo la iimaana tak hadii lagu dhaho wallahi waa la ii diiday dhiijiran socaada la ii yiraah deertaan wax macnaha la iqaabilay ma jirtono waciyaalo badanaa jirto cabdulaahi ibraahim laa daraha isii hooyo ye meelaad marka maxaan war idi kugu daalinayaa ciyaalka dhibaatooyin badan ay kulmayaa ciyaalka waxyaalo badan waxaa jirta programme horta ma aqaan aniga gabadhi su-aasha si weydiisa wadankee ku noosha ma UK I don't know Sweden waxaa jirto programme la kuushash la qaato oo qaybta ilmaha ah saa ilmahaaga ula dhaqmi lahayd wax walbo aad macnaha baranaysa macnaha wadan hooyo walbo way taqaan inaysa ula dhaqanto laakiin waxaa way waxyaalo badanaa naga maqan waxyaalaha naga maqan maadaama waddan kalaan imaanay waxaan imaanay dhaqan kalaan imaanay ilmahan iskuul bay aadaan ilmahan dad kale macnaha maalin walba banaankaas intay la kulmaa adi intay kula joogan waaba yarta waa intay jiifaan iyo intay cuntada kaa cunayaan waaye dhaqamo kale kala arkaan kala duwan waxay arkaa ilmo iyagoo isdileen haddana maslaxa leh in la dhexdhigo moogi aan ul meesha jirin aan dhibaato jirin aan qaylo jirin aan inqaab jirin ay arkeen ha maasha allah hinda france okay laakiin ma aqaano situationka france iyo siduu yahay qaybta ilmaha iyo waxaas iyo maxaa yeelan annagoo kale waxaa jiro programme aan dhigano programmadaas laba jeer aan kasoo qaatay shahaadooyin maasha allah sida ilmaha loola macnaha loola dhaqmo inkastoo hooyo soomaali walbo ilmaheeda ay taqaano laakiin ayagaa qancinaysaayo berita dhibaato hadday imaadoo kale waxaad wadataa shahaadooyinkii programmadaas aad soo dhigatay waan soo dhigtay marka maxaan ka qaban karaa waa sheekada moogta way ku kaalmaynayaan horta programmada ayaga ah waxay kugu caawinayaan ilmahan maasha allah inta lagu dhalay isku halayn ma laha sharciga aad arkaysid inta ayaga u hilna adim ku hilna ayagana isxaan uguma hilnooyaan badda inay ku dhacaanay rabaan ma fahanteen cunigan waxaa laga yaabaa intay hooyadii ka qaadaan ee marin habaabiyaan ee hadduu ilaahay ku rina filinaan jirin u dhigaan aa maalinku 18 sano gaarna waxay leyin albaabka ka bood ka waran he maxaa faa'iidaa hooyada laakiin 18 ma dhahayso hooyada soomaaliyeed albaabka ka bax cunigeeda iska daa 18 xataa 100 ilmood dhalo way la korinaysaa hadda koora naagis la shaqaynayna markaas ii calaacash midka ii calaacashaa waxaan ku idhi waay aad saas u samays macnaha waxay tiraad wallahi bilaa cunig xunoon dhalaa saas iyo saaso cuntadii buu iga dhammaysto aniga ma isagan u shaqeeyaayo soo adi ma dhalinoo caaibi marka okay iska sii magas ar adiga lacagta goormee barata ayay macaano lacagtan xayta aa baratay subxaana allah ordahay daacash adiga fiican waxaa dhacday waxay tiraahday maya waa meeqa wiilka waa 18 jir ilan weeba iska 3 bilood ka hore iska rartay adiga calaan kula xal wiilkii gurigii la siiyay asaga waxaa la yiri waxa lagu sameynaa dib u sameyn marka meelaa degtid raadso thank you ahmed cad thank you marka waxaa dhacday maasha allah saciid marka waxaa dhacday maxaa la dhahayay
wiilkii ayaduu la soo degay oday waayeel iyo ayada waaye wiilkooda ayaga qaarkoodna weynaanay ku dhalaan badanaa ma ogtaha maxaa dhacday in maxaa la cunugi la soo dego waa teen age habeenkii dhan filnaa la iska fiirsanayaa rootigii meesha yaallo waa la cunayaa waxaan ku leeyahay maba laga hadli karaan ku leeyahay waxaan idhi oo muxuu kaa sameeyey marka intiiya ii sheegtay xaa maxaa ka macnaha idhi cunugaaga waayaa idhi hadduu yahayna ay tiri sideed iyo toban uu gaar waa inuu albaabka iiga degtaa ka waran he annagana koolkoolis maslaxo walaaluushaynaa waan baryaynaa waxaan wallaahi inaana been idin sheegay kuushashkii markaan akhrisana kabacdi adiga sheeg sheekaa la isku keenaa dadka waa fiicanta mogta inaa ka faa'iidaysid maadaama ayaga waddankan ay leeyihiin dhaqankoodan aan lagu socdo ibraahim hooyo ii keen laa darahayga soo kuma lihi hooyo qolkayga geedka yaroo bluga ay cadaanka ku dhex jiraaye ibe waxay ku leeyihin 13 hadduu gaaro ha karsado cunto cunto hadda adiga karsato wixii kaasoo har waa siin kartaa laakiin wixiisa isaga ha walaaqdo ya indiileb waxaan soo qalad maahan oo maye tiri 13 hadduu gaaro shaqaha ku lahaan hadduu asxaan kugu qabay tiri sii cuntadaa soo reebtid hadduu asxaan lahayn waxaa dhahdaa suubsa saaxiib 13 jiraa tahay ka waranhe annagana markaasaan cabsanaynaa uu dhahna subxaan allah maxaa dhaa ilmihii inay qasab nagu leeyin hooy laa darahayga cadaa wuxuu ku jiraa geedka yaroo sariirta dhinaceeda bluki cadaan nay defins wallahi defins yoved defins marka annagina baryaan ku jirnaa marka waa inaan baryada joojinaa muna muuse soogal naciima xaawo kulli waa in salaam ayaan diiriye marka annagina dhaqankii saciid ahaa dhaqankiiha isbedelo wacalaykum salaam xabiibti muna dhaqankiiha isbedelo meel waxaa imaan aana waxba ka ogeen dhegihii noo xiran yihiin indhihii noo xiran yihiin ayaan waxaan rabnaa inaan la qabsano tartiiba wax walba u baahan yihiin waxaa jirta waxyaalo badanoo xaq aad u leedahay oo laakiin lagaa xaqiraayo haddii lagu arko inaadan aqoonin turjubaanada naftigooda aad arkaysid saa adiga u hadlaysid iyo saa macnaha actionkii macnaha hadalkaaga murtidiisa u bixinaysid ma u jawaabi karaan waxaan micno lahayna meesha ku jawaabayaan wallaahi kelmadaas iga qaata ma laga yaabo ninka turjubaanka sa adiga hadalkii macnaha hadalkaaga isagoona xumeen laakiin murti ay ku jirto ma fahante inuu sidii u dhiibo lagama yaabo marka alxamdulilaahi waxaa wax walba tartiib wax walba waxay u baahan yahay adiha iswaalin waa inaad mar walba adigoo garta leh aan garta lagaa helin adigoo ilmahaaga xaq u leh oo wax dhibaato aadan gaarsiinin in gar lagaa helo ma ahan ayagoo ku neceb ayagoon ku jecleen wadamada aan imaana ayagoon ku rabin ayaa ehe lagu leeyahay ka waran he intaas adi ma dhihi la-da maxaa isku xanaajine maxaa isugu ridaysaa macnaa neerfos ehda ku hayleyno wallahi gruubka aan ku jiro horta hore ma ka hadli beryahan laakiin way u baahan yihiin gabdho badan oo maasha allah gabdho keliya waaye ma ahan wiilan intaan kaloo hadda inta soo gashane waxaan aaminsanaa horta waa inta ijecel aniga muna xayd xabiibti waa ku salaam muna sabdigaa idiin soo soconaa insha allah hadduu ilaahay idmo sabdigaa idiin imaanayna magaaladiina usoo socdaa sabdiga baby shower aan leenahay gabadhayda wiilka macnaha wiilkayga gabadhow qabo waa kaasaa kurti unbay la mid tahay kurti islaamka no waa been maan sucido wax jira maan teeda kale waxaa kaaga daran dhibaatooyinka waaweyn aan ka hadlo waxaa jiro
da waxa isku dhiibaysay aadan ahayn way ku jeedan cadaankan 70 jiraata waxa isku dhiibtay 40 jir ninka cad uu ku jeeda sanadkaad inuu san jiray ee uu kula uu ku qoraya maxay ka macnaata waxay ka macna tahay baan inaad sheegto waa lagu jeeda laakiin dan laga ma lahan ka waran he waxba ma tihi sawta adig yaab isqiyaamaysi dibkaasna waan qabnaa Soomaalida haddii nin waxaad u jeedaa 30 ilaa 40 gaara wuxuu ku leeyahay 8 iyo waxaan ahay 17 jir 16 jir boorsada yareeda dhabarka loo gelinayo marka beenti uu sheego rumaystay sidii beenti uu ku socdaa uu ku nool yahay ka waran he war khayra idinku ogahay markala idin soo galayaa waxaa jirta ciyaalkan yar yar an ayayda waa aan u jeedo khayr Allah idin sii salaamu calaykum love you kuligii.